tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee garoomada dadan ee magaalada Columbus ee gobolka Ohio iyo Soomaali fara badan oo gobollo kala gedisan ee dalka Canada ka timid isugu yimaadeen ayaa shalay soo xirmay waxaana ciyaartii kama dambaysta ahayd ay kooxda Somali Tigers ee Minnesota 7-2 kaga badisay kooxda Ohio ee TMT. ciyaartoyda iyo taageerayaasha kooxda ayaa markii uu garsooruhu ka dhawaajiyey seerigii dhammaadka ciyaarta waxay la boodboodeen farxadda awgeed iyadoo la arkayay qaar ka mid a ciyaartoyda oo laabta isku qabanaya farxadna la ilmaynaya. Tababaraha kooxda Somali Tigers Cumar Cabdi oo ay weheliyaan 2 ka mid a ciyaartoydiisa ayaa waxa uu v o a uga warramay dareenkiisa: aad iyo aad lama soo koobi karo, si fiican u faraxsanahay anigoo tiimkaba aad u faraxsannahay alxamdulilah. Maxaa u suura geliyey kooxdaada oo dabcan ahayd sida ciyaaraha marka laga yiraahdo away oo guri kale ku dheelaysay inaad kooxdii guriga ka badisaan oo waliba iskoor uga badisaan 7-2 gool? Sistamkaa ciyaarnay ciyaartooyduna ku guulaysteen, marka qaab ciyaareedan ciyaarnay, marka alxamdulilah guushan dhankeena soo aaday. Ciyaartooydaada marka la eego qaabkay banooniga u ciyaarayeen, waxaa laga dareemayay rag aan isku qaylinaynin, isku kalsoon, si wanaagsan kubadda iskugu dhiidhiibaya. Maxaa ugu wacan arrintaas? Arrintaas guddiga kooxda iyo aniga ka wada shaqaynay, marka even though ciyaartooyda badanaa ayaga isku kalsoon yihiin, ayna isla soo koreen, badanaa ay siqaanaan, marka taasaa dhaliishay in aysan buuq waxba ka dhicin garoonka dhexdiisa. Muddo fara badan ayay kooxda Tigers halkan imaanaysay, ma markii ugu horreysa koobkan qaadaanba? Marka ugu horreysa kooxda ay qaado waay, marna final ay imaatay, saan jeclaa. Waa taa aad oo maadsantaa. Waxaa dhinacaan isaguna taagan mid ka mid a ciyaartooydii oo weliba goolashii guusha kuwii ugu muhiimsanaa dhaliyey, adigu magacaaga ii soo koobaya marka hore. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cawl Qalinle Xuseen. Runtii tani waa farxad aad iyo aad baan ugu faraxsannahay aniga, kooxda, coachka, guddida dhammaantiin. Waxaan filayaa kooxda Somali Tigers koobka keliya ee ka dhinnaa koobkanoo ahaa, kana sanadka waa soo gabagabaynay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Weliba walaalkay Dini wuxuu ahaa kabtanka keliya ee koobab badan qaaday, koobkana uu ka maqnaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Magacaygu waa Dini Maxamed, kabtan kooxda Tigers ahay. Dareenkay kama sheekeyn karo. Waad guuleysateen, waa faraxsan tihiin. Minneapolis baad ku noqonaysaa, kabtan baad u ahayd kooxda. Dabcan kabtanku waa ninka marka garoonka lagu jiro isagu maamulaya. Maxay ahayd sirtaad isticmaasheen ee kooxdii awoodda badnayd ee gobolkan Ohio oo soo dhaarsataad uga badiseen? Walaa sir badan ma jirin, wada shaqeyn ahayd waxa uga badinay. Waa wada shaqeynay, muhiimaddana taas ahayd. 10 sana soo noqnoqonaya, koobkan kusoo noqnoqonaya, dhalinyaradii la bilowda Cabdiqani ka mid yahay dhalinyaro badan, banooni waa iska dhaafeen. Waxaa marba ugu soo noqnoqonayay marunna koobkan qaado. Marka riyada ii rimooday, wax kale oo gooni anaga aan sameyna ku qaadna ma jiro. Sanad walba waxaan sameyn jirin baa sameynay, waqtigeedii la soo gaaray. Intaas un baahay muhiimadda. Qaar ka mid a taageerayaasha kooxda Somali Tigers oo soo buuxiyey gudaha garoonka ayaa iyaguna aragtidooda nala wadaagay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdixakiin Ugaas Aadan Xadiis. Waxaan ahaan jiray tababare macalin, ahaan jiray dhalinyarada Minnesota oo Minnesota waa laga garanayaa. Waxaan ani hadda isbaraya ma jirto, waa gartay. Waxaad iiga warantaa marka reer Minnesota tahay, kooxdii Minnesota koobka qaaday, dareenkaaga iyo waxaad dareemayso? Wallaahi waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u weyn. Waxaan ku imaanay tiimo badanaan ku imaanay, tiim waa laga badiyey, tiimna waa kana maanta u qaaday. Ma suurtoobayso, disappointed aan noqon lahayn haddii tooxa kooxdeena laga badin lahaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maadaama uu waddada ku sii korayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Cabdi Goodax. Waxaan ahay taageerayaasha aad iyo aadka u taageera Minnesota. 2 tiim aa qaaday koobka, tiimkii odayaasha iyo tiimkii dhallinyarada. Tiimkii youthku waa nalka badiyay oo ilmaha yaryar, da'da yaryar. Marka aadaa ugu mahadcelinaa guddiga, maamulka, ciyaartooyda. Somali Tigers oo koobkan ka soo qayb galaysay 11 sano oo xiriira ayaa sanadkani waxa uu noqday kii ugu horreeyay ee koobkan ku guulaysato. Cabdiqani Xaaji October waa goolhayihii hore ee kooxda. Sheekadan ayaanana dhex martay: ragga guusha haleeli waaye muddadii ay kooxda Tigers u ciyaarayeen ninkan baa ka mid a, oo isagu goolhaye muddo u ahaa kooxdan Tigers, kabtanna u ahaa. Haatan kooxdiisii koobkii isaga oo aan ciyaarayn bay qaadeen. Bal dareenkaaga ma xanaaqsan tahay adigoon koobka weli ku guulaysanin kooxdaadi ku guulaysatay? Wallaahi markaan ciyaarayay maantan ka farx badanaa. Magaca because markaan suuqa marayo Tigers baa la yaqaanaa. Koobab badan North America waan qaaday, koobkana waa naga dhimay mar badan, final namba waa jirta. Laakiin kubadda sidoo tahay waa madiyo cadaan. Anigoo shaarkan sita maanta haddana waxay la mid tahay inaan koobka qaaday. Diinina waan ku faraxsanahay inaan haddana koob Ohio la tegay, inaan isagu la tegin.
وانا ابهم بليان يا دمار هير من سورا يا كوخدا تايجرز وحنا لنا 94 كي بان سوقي لكن كوب كمان سي قادناي مي جيرتا واحد بالدق وين وسيدي كوخو يوربا سمينه سمرك من سولتكتان وحن دغينا برنامج وين او كوب كلو قبا قابنايو ان شاء الله وانا ان حساب ديت دونا هدي لهي كدغو وانا كو فرحسناي كوخدا سومالي تايجرز سداسينا وها كو سو افخرمي كوب كاسي او مينيسوتا لوغا دبالدغي دونو محمود مسعد في او اي كولومبوس.